wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ahna afayeenka xukuumadda Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koor oo ugu heliyaan wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubno ka mid ah agaasimaha weedhida wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ayaa soo kormeeray idaacadda weyn ee Radio Hargeysa oo dib loo kicinayo waxaana la keenay khubro sare oo ku takhasusay isla markaasna ha gacanta ku haya sidii dib loogu kicin laha idaacadda weyn ee Radio Hargeysa sidoo kale waxa la keenay qalabka dib loogu kicinayo idaacadda weyn ee Radio Hargeysa waxana si rasmi ah loo bilaabay in dib loo kiciyo idaacadda weyn ee Radio Hargeysa waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore asharafnaa maanta inaan halkan isugu nimid ka wasaarad ahaan anagoo rajo weyn qabna idaacaddii weyneyd ee dalka ugaarisay daafaha adduunka in maanta la bilaabay hagaajinteedii loona keenay khubaro aqoon-yahanaa oo ka socda dalalka ay shirkaddii soo samaysay waxaanu is leenahay wixii hadda ka dambeeya kulley inagoo xogogaal ka noqon doona maalinta la dhammeeyo waxaanu is leenahay maanta waxay sharaf noogu tahay inaanu aragno iyadoo dayactir buuxda lagu sameynayo idaacaddii weyneyd ee qaranka oo laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka runtii madaxweynuhuna mudnaan siiyey dhowr jeer laba jeer oo horena aynaga aanu damacnay in la sameeyo laakiin iyadoo marka kharashkeedii la hayay ay sababa tigin kale u surtoobi weyday laakiin maanta waxaa noo suurtagal ah inaynu qalabkii ay u baahnayd oo dhan keennay iyo khubaradii samayn lahayd labadaba sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore ayaa ugu bushaariyay bulshada Soomaaliland wadamada bariga Afrika ilaa Eeshiya inay dhegaysan doonaan idaacadda Radio Hargeysa wasiirka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa ugu bishaareynayna dadka reer Soomaaliland iyo dadka dalalka deriska ah ama ha noqoto bariga Afrika ama ha noqoto Eeshiya inay soo gaari doonto dhegaysiga idaacaddu aad iyo aad baad ugu faraxsanahay inay maanta arrintaasi inoo bilaabato dhammaadkeedana waxaanu iclaamin doonaa waqtiga ay noqoto iyo sida hawsha u socon doonto guud ahaan guul baan idin rajaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu